halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban efemyada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar internetkana ciwaankeenu waa bbcsomali.com duur wanaagsan dhegaystayaal waxaan ahay cabdirasaaq xaaji catoosh qodobadaan idinkugu hayo barnaamijkanna waxaa ka mid a magaalada beledweyne iyo wararkii ugu dambeeyey ee fatahaadihii halkaasi ka dhacay iskuulaadka magaalada gaarisa oo dad biyo ka cararay ay ku qaxeen runtii baaxad weyn bay lahaayeen qaar badanna way geysteen sida dad kusoo barakacay mar hore meesha guri ahaan u deganaa inay haddana dib usii barakiciyaan annagana meelaha aan wax dhiganayna sida xafiisyadii oo dhan baa biyo naga galay oo alaabaa naga qoraysay yuhuudda itoobiya oo dalbanaysa in dib loogu celiyo dalka israa'iil donald trump oo la sheegayo in waraaqdii caafimaadkiisa ka hadlaysay uu isaga gacantiisa ku qortay caawa ciyaaro kulul baa dhacaya waxaana isha lagu hayaa wiilka reer masar gurayelaha liverpool u dheela maxamed saalax khaali qof nadaafadda ka shaqeeya oo dhulka dahab ka helay alla nasiib badnaaya barnaamijka waxaa soo saaray xasan cali geelle warkii dunidana waxaa diyaar la ah faadumo macla